Asalaamu calaykum. Meere laga tiray liiska meerayaasha dunida. Waa laga yaabaa inaadan xiisayn cilmiga xidigaha ama aad isleedahay mowduucan muhiimku ma ahan. Balse la socodka dunida waa wax loo baahan yahay maadaama ay maalmahan dunida ku tartamayso helidda nolol ka duwan midda dhulka. Heer hadda waxaa loo socdaa duni kale laga aasaaso hawada sare. Sidaa darteed xogaha dunida ka baxsan dhulka fiiro gaar ah u yeelo daawad. Xilliyadii aan iskuulaadka dhigan jirnay ama sida inta badanba ka maqalno warbaahinada waxay sheegaan in dunida aynu ku noolnahay ka kooban tahay 9 meere kuwaasoo dhammaantood ku wareega qoraxda. Meeraha ugu weyn waxaa lagu magacaabaa Jupiter halka midka ugu yarna uu yahay meeraha lagu magacaabo Mercury. Ma ogtahay se daawade in dhammaan 9 meere ee dunida marka laga reebo dhulka aynu ku noolnahay loogu magac daray ilaahayadii Roomaanka iyo kuwa Giriiga ay aaminsanaayeen. Hadaba muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa 9kaas meere ka tirsanaa laga saaray meerayaashaas. Meerahaasoo lagu magacaabo Pluto. Ma ku baraarugsan tahay daawade in tiradaas meerayaasha ay hadda yihiin keliya 8 aysan ahayn 9. Pluto waa meere yar ka samaysan dhagxaan iyo baraf ku yaala cirifka bahda midaysa qoraxda waxaana uu leeyahay 5 dayax. Dayaxa ugu weyn waxaa lagu magacaabaa Charon. Magaca meeraha Pluto waxaa siiyey amaba bixiyey Roomaankii hore waxayna ula jeedaan magacan ilaaha dunida hoose. Sababta magacan loogu bixiyeyna waxaa lagu sheegaa maadaama uu aad uga fog yahay dhanka qoraxda. Meerahani waxa uu jiraa qoraxda masaafo lagu qiyaaso 4.4 ilaa 7.4 bilyan kiiloomitir. Waxay ku qaadataa inuu ku wareego ama uu sameeyo wareega qoraxda muddo 1 sano ah. Waxayna u dhigantaa halkaas sano 49 sano xagga dhulka. Pluto waxaa la helay markii ugu horeysay sanadii 1930 iyadoo xilligaas laga dhigay meeraha 9aad ee bahda qoraxda midaysay. Kadib sanadii 2006 ayaa laga saaray iyadoo loo aqoonsaday inay tahay duni yar. Markii xogaha laga soo ururiyay ay cadeeyeen arintaas ah in uusan ahayn meere uu yahay duni yar, taasoo ka dhiganta amaba ka dhigaysa in hadda dunida ay 8 meere kaliya ka kooban tahay. Inta badan xogaha hawada sare waxaa laga helaa hay'adda NASA oo ah shirkad weyn laga leeyahay dalka Mareykanka. Shirkadaasoo ku takhasustay barashada soo bandhigida iyo tegidda hawada sare. Muhiimadda aynu NASA u soo qaadanayna waxay tahay dayax gacmeed ay leedahay NASA oo ku dul wareegayay nidaamka qoraxda dunida muddo 9 sano ah ayaa ku dhawaaday markii ugu horeysay meeraha Pluto sanada markii ay ahayd 2015 bishii July 14keedii. Natiijadii ka soo baxday hawshii bilaabatay muddo 15 sano ka hor xilligaas. Hawlgalkaasoo laga gol lahaa raadinta xaqiiqooyin ku salaysan nidaamka qoraxda ayaa daaha ka rogtay in Pluto uusan ahayn meere balse ay tahay duni yar. Inta badan cirbixiyenadu waxay ku murmaan in Pluto uu ka soo farcmay meeraha Neptune balse weli ma jirto xog ama arrin cadeynaysa midaas. Muuqaalkeenii maanta ayaa halkaa inooga eeg. Assalaamu calaykum.